anigu qiimaynteeda shakhsiga ah ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto laakiin waxaan isleeyahay dadku maanta iyagoo reera ka soo jeeda haddana dhammaantood intooda badani waxay doonayaan isbeddel waa garta isbeddelkaasi markaa dadka qaar waxay leeyihiin isbeddel maahe waa isku beddel oo dadka ku garab taagan ama siyaasiyiinta ha noqoto kuwa isbahaysiga noqotaan ama ha noqoto siyaasiyiin xisbigaaga ka mida dhammaantood dadka reer somaliland waxay leeyihiin qaarkood waa rag xilal hore soo qabtay waxqabad hore oo fiican oo lagu xasuusan kara aan ka tegin hadday soo noqdaanna iyagunba markaa kuraastii iyo xilalkii usoo noqonaya isbeddel weyn oo dhacayaa ma jiro dadka fikradda aaminsan maxaad kaga jawaabaysaa kaga jawaabaya kolba dee xukunka markaa yimaada ayay ku xidhan tahay in wax la bedelo waa iska dee dadku dowladdan way ka soo wada shaqeeyeen markaa dunida o dhan way ka jirtaa dadka maraykanka tartamaya waa dad xilaal soo qabtay waa dad madaxweyneyaal soo noqday hadday doonaan waa dad wasiire soo noqday waa dad directory soo noqday marka lama odhan karo dee beri bay wax soo qabteen oo laakiin dee maraykanka iskuma guurguuraan soo la odhan maayo oo maalina jamhuuriga laguma arka maalina dimuqraadiga way yartahay dadka maraykanka way guurguuraan laakiin way yaryihiin ama dee way xisbigooda way kasoo horjeestaan oo xisbiga kale way taageeraan markaan waxaas leeyahay waxay ku xidhan tahay barnaamijka iyo bolosiga oo xisbigu dee dadka usoo bandhigay inuu fuliya la arkayaa isbeddel ma yimi mise ma iman marka waxaad leedahay shakhsiyaadku shaquun bay qabanayaan shaqada loo dirtayna ku xidhantay iyo cidda maamulaysa shaqadan waa in lagu dabagalaa ama in wasiiro laga dhigo la yidhahdo adaa u madax bannaan waxaad doontaad samayn kartaa oo waxaad doontaad kharash garayn kartaa maaha in ay jirto transparency wuxuu maamulayana la ogaan karo